wararka naga soo gaarayo gobolka galgaduud ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo ballaaran ay ka bilowdeen magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug kuwaas oo saameyntooda laga dareemayo degmadaasi dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug iyaga oo kasoo horjeeda dilkii xalay halkaasi logu geystay eebeh u raxmadey sheekh xasan diir shacade iyo saciid tahliil maxamed oo ahaa ganacsato kuwaas oo loo dilay aana qabiil ayaa dalbaday in cadaalada la hor keeno ragkii ka dambeeyey dilka loo geystay labadaas marxuum oo caan ka ahaa deegaanada maamulka galmudug sidoo kale maamulka galmudug ayaa shaaca ka qaadan in haatan uu wado baaritaano dheeraada oo ku aadan dhacdadaasi si gacanta loogu soo dhigo eedeysanayaashii dilkaasi ka dambeeyey wararka ayaa intaasi ku daraya in dad loo soo xiray dhacdadan iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan sidoo kale in gaadiid la qabtay axmed shire faragle oo hala taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha maamulka galmudug oo warbaahinta la hadlay kana hadlay dhacdadan ayaa shaacag ka qaaday in tani ay tahay mid xagaldaacinayso dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab ee dowlada federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedka galmudug ay kula jirto ururka dilka loo geystay labadan ganacsate ayaa cabsi ku abuuray dadka deegaanka taas oo si weyn loogu dareemayo magaalada laas caanood ee xarunta maamulka galmudug beele kasoo wada jeedo maamulka galmudug ayaa ku dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey deegaan lagu magacaabo xanan buure oo shan iyo afartan kilomitar u jira magaalada dhuusamareeb oo caasimadu ah maamulka galmudug dagaalkaasi oo saddexdii maalin lay ugu dambeeyey socday shan iyo toban qof dad kor u dhaafaya ayaa ku dhintay dhaawacyadan intaasi wa ay ka badan yihiin waxaana magaalada dhuusamareeb lagu beegsaday ganacsato kasoo jeedo mid ka mid ah belaha ku dagaalamaya duleedka dhuusamareeb si kastaba ha ahaatee galmudug hadda waxaa kasoo cusboonaaday dagaalbeeleedyo hor leh oo udhexeeya maleeshiya beeleedyada halkaasi wada dega toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaalbeeleed sidan oo kale ka dhacay qeybo kamid ah gobolka shabeellaha dhexe ay ku nafwaayeen tiradad ah iyadooo halkaasi lagu dilay macalin dugsi qur-aan waxaana tani ay caddeyn u tahay soomaaliya in aysan weli ka dhammaan dagaalka qabaa'ilka soddon sano oo burbur iyo colaado sokeeya lagu jiray waxa ay soomaaliya marti gelisay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo hase ahaatee hadda waxaa dhacaya falal lagu beegsanayo dadka berimageydada ah oo ay ka mid yihiin macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ah ganacsatada iyo sidoo kale dadka indhaha wahbulshada xaalada dhuusamareeb maanta oo ay kacsan tahay waxaana xidhan inta badan goobaha ganacsi ee ku yaal magaaladaas <muchos> iyada oo bujowiga magaalada uu yahay mid aada uqaasan waxaana magaalada hadda gaaf wareegaya ciidamo ka amar qaata dowlada federaalk ee soomaaliya oo la doonayo in xiisadan lagu damiyo ilaa iyo hadda warcad kama soo bixin dowlada federaalk ee soomaaliya iyo maamulka galmudug oo caasimadooda dhuusamareeb halka lagu dagaalamayo ay u jirto keliya shan iyo afartan kilomiter